kooxda kubadda cagta chelsea oo ay hor taallo shaqada adag ee ah inay labo gool ka soo kabato ayaa caawa garoonkeedai stahon bridge ku soo dhoweyneysa kooxda championsleagu difaacanaysa ee real madrid labada kooxood ayaa kusoo kala guulaystay tartanka labadii sanna ugu dambeeyey oo ay labada jeerba wareegyada hore isku reebeen mar kale los blancos ayaa ku dhoweynayay tartanka ka cidhib tiraan chelsea frang lambert waxa uusan kulankan ku xisaabtami doonin armaada broca iyo khaaliduhu kulobali oo dhaawacyaqaba iyo benjilwil oo casaan ku qaatay lugtii hore wosli fafana iyo tiego silva ayaa la filayaa inay ku midoobaan difaaca dhexe halka ris james iyo kukurela garbaha difaaca ka soo muuqanayaan enso fernadis kente iyo kofasig ayaa mar kale khadka dhexe ku soo bilaaban karaa halka mudrig uu weerarka kala soo muuqan karo hafrates iyo feligx taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in, in sterlin keydka soo fadhiisan karo real madrid waxaa mar kale ka maqnaan doonaa difaaca bidixee ferland mendi toni cross iyo fenises junior oo lanasiiyey kulankii la ligua ee toddobaadkan ayaa soo laabanaya macalin carlo anceloti ayaa la filayaa inuu isbedella ku sameeyo shaxdii lugtii hore kaga adkaaday bluus kamafinga ayaa mar kale difaaca bidix dheeli doona halka cross modrig iyo felferdi khadka dhexe kusoo wada bilaaban karaan خالد علي اسماعيل سي بي تي في هرجيسه